gabdhaha xoogitaankooda oo la xoogo laba waaye maxaa qofkii xoogo maxaa dembigiisii iyo gabadha maxay leedahay gabadha maxaana xoogitaan noqon karo xoogitaanka laba qaybood waaye kowda horo jamaac waa inuu dhacaa ninku waa inuu u galmoodaa ama gabadha xire waa jijiidii waa rafaadii waa gooni meelihii daqarahan ka soo kacayna intaas ayaa qiimo leh ama daqarka kale ii ulaha la isku dhuftay ii garaaca xukuumo ayaa la yidhaahdaa culummada ii dadka akhyaarta u fadhiisanaa ninkaas intaasoo uloodaa ku taalle ee korkiisu waa bararee hilibkiisa waa la dilaacay ballaabaa lagu dhuftee laftana ma gaarine seeliyeela xukuumo ayaa la yidhaahdaa waxay dadkaas akhyaarta ay gooyaan waaye intii aan soo sheegayna ayaad nabiga xugmi wixii kale xukuumo ayaa la yidhaahdaa ay khiyaarta ayaa u tashanaysa kowda horo jamaaca waa inuu dhacaa markii la leeyahay ikraah galmoosho waa inay dhacdaa laba waa in naagtiisa ayna ahayn saddex ikraah macnawi wax la yidhaahdaa jirta waxyaalka ikraaha keenaaya oo gabdhaha la xoogaa waxaa ka midii atahdiid biixdaathi lararin aw inshaa sirin gabadhii waa loo hanjabaaday haddaad isu kaydhiibi weyso ballaabaanku gelinaa ldahay haddii isku waa ku dilaa hadhowto gurigiinaan kugu imaadaa bustoolaan kugu dhufanaa haddii kale isu kaydhiib arrintaas waxay noqona qasbi ayay noqonaysaa waxaa kale inshaa sirin taxrusu lumfaa kitmaanahu gabadha sir ayay qarsanaysay oo inaan laga faafiy ayn rabin wuxuu leeyahy wallaahi sirtaan kaa faafinaa haddii kale isu kaydhiib haddii kale sirtani gabadha in la sheega ma rabto soo maahayn sirtaas naftaada ku furo ama sirtaas aan kaa faafiyey sidii haddaa isku dhiibta xoogitaan waaye ama maahayna wuxuu leeyahay buluuska ayaan kuu sheegaa hadda ka hor ay gabadha dembi gashay marka adiga soo maahayn anigu waa ku aqarna wallaahi buluuska aan kuu sheegaa haddii kale isu kay dhiib haddii sidii aad ugu galmoodo xoogitaan waaye wax allaala ama maahe aabbaha aan dilaa haddii kale isu kay dhiib wiilkaadaan dilaa haddii kale isu kaydhiib walaalkaa aan dilaa isu kaydhiib kulli waxay noqonaan saas haddaad ugu galmoodo qasbi ayay noqonaan markaas ayade ama maahayna gabadha waa da'yartee lacagaad ku siri lacagaan ku siinaa intaasaan ku siinaa intaas waaye meel heblaayaan ku geynaa beledkaasaan ku geynaa diyaaradaan ku saaraa cunugta waa yarad qasbi ayaad noqonaa arrintaas ayade sidii kutuba ay qorayeen nacam ama maahe mukhadaraad ayaad sii soodhadan kaale cab ayaad dahay waxbaad ugu daray shah baad wax ugu daray ama waxa gabadha hurdisiinaa ama mukhadaraad sidii ayaad ugu galmoodi qasbi ayay noqonaysaa markaas ayada sidaas oo kalaata xiilad ayaad isticmaalay takhtar aan ahee waa ku daaweynaa sariirta saaxaad dahay markaas ayada xargidii markaad u sii xigay macnaha gabadhii sidii ayaad ugu galmoodi ayada nafteeda qasbi ayay noqonaysaa arrimahaasoo dhan ayaa waxay noqonayeen qasbi oo gabadhaas la xoogo xoogitaan ayay galayeen haddii aan fiirin maxaa u waajibaaya gabadha haddii zini lagu ikraaha inay bikaaro tahay inaynan bikaaro ahayn aan u kula qaadayna bilcaantaas hadday bikaaro tahay arshul bikaaraha waajibaya waana geel waaye gabadhaas aad ninka xoogi ood bikaaradeeda aad jibi arshul bikaara waxa waaye geel waaye geela waa xukuuma geela ayada akhyaartu culummada u fadhiisana gabadha bikaaradeeda ma la jeexa aye geeleeda miqaa waaye shan halaad waaye waxaanaad garabsaarto iyo garabsaarto in aad ku haysiin raa lahaada gabadha bikaaradeeda ma la jeebi arshul bikaara ayay leedahay kow maharna waa leedahay haddii ay garoob aheed oo la xoogo gabar iyo duq waxay noqotoo mar allaala markii la taabto waxay leedahay mahar hal maraad u tagi waa mahar mahar mithaa la yidhaahdaa mar labadaad ku noqdi mahar labaad toban jeer haddaad ku noqdo toban mahar ayaa u waajibaa markaas ayada berki dhamaalaad iska haysta markaas ayada tirion baa leeyay meeqaa jeer aad kugu noqda kow laba intaas mid walba mahar gaara ka waajiba waxaan aan dadaboolayna oo kabacad marada io garab saarta oo lagu haaya waxaas ma jiraan markaas ayada nacam gabadha haddii aad macnaha la tariiqa ifla ayaa la yidhaahdaa
meeshii ka saxaroonaysay meeshii ka kaadinaysa daa isu dilaacaan oo ay kaadadeeda socoto kaadadeeda kontonkeeda oo camel wa haddaa la rabo taqaatiirintaasoo taleene waa isu furuuri waa isu gooyi kaadadeedii saxareed waa socdaan gabadhii waa la furuuri bis markaas ayadii kontonkeeda halaad ayaa waajibaysay dhiiggeeda diyeeda camel waaye culimmada waxay isku khilaafsan yihiin gabadha waa la tariiqay gabadha waa la tariiqay oo waa la sugooy laakiin kaadadeeda ma socoto kaadadeeda haddayna soconin sheekh shaafic oo xuliya diyeedo kaamil ayaa waajibaysay imaam axmed iyo xanafi waxay qabaan may thuluthu diyah ayaa waajibi maharna waa waajiba arshul bikaara saddexdaas isla waajibaysa markaas ayade arintan ayade ayaan macnaha gabdhaha xoogitaankooda ayuu gabadh intaas ay leedahay horta gabadh intaas ayay leedahay gabar iyo bilcaan weyn waxay noqotaba intaas dhamajkeeda noqonaya ama ninkii xoogo seelayeela kutubaha badan waxay ku tirinayeen muxaarab innamaa jazaa'u alladiina kuwii la dhahay oo haddii aad gabadha inaad xoogo asdili sharciga islaamka waxaa waaye in la qabto oo la gowraca oo tiirka weyn oo baabul laayta magaalada bartankeeda toonkeeda laga lalaadiyay saddex biri meydkiisa waa soo uray meesha kan waa ka hii gabadha xoogaa waa in saas la yeela nacam amaba lug ii gacan isdhaaf laga gooye amaba owyunfow xabsi aad ku waara jizihiisa haddii aad bikri yahay in boqolkii baashi intaas laiskugu daraa aheed haddii hadda odayaal waaweynaaba wax laga sheegaa oo gabdhaha waxoogaan leeyahay haddii nin guursadaad ahaayna haddee kaas jizihiis waaba dhagaxa in lagu dilisay abeesada darajadiis meeshaas waaye